qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxa kamid ah maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday go'aanka kiisas musuqmaasuq oo ku eedeysnaayeen mas'uuliyiinka kala tirsan hay'adaha dawladda qaar kamid ah imtixaanka shahaadiga ee fasallada 8aad iyo 12aad ee maamulka Puntland ayaa maanta looga fariisay deegaanada maamulkaasi waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho xuska maalinta Afrika 25ka May oo ah maalinta ay wadamada Afrika u dabaaldegaan xuska markii dhidibada loo taagay ururkii midnimada Afrika oo Soomaaliya xubin ka ahayd dawladihii saxiixay aasaaska ururkaasi ciidamada Israa'iil ayaa sii wada howlgallada militari ee ka fulinayaan magaalada Rafah ee koonfurta marinka Gaza waxayna isku sii ballaariyeen marinka loo yaqaano Philadelphia Corridor ee u dhexeeya magaalada Gaza iyo Masar ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale gaaray dhanka galbeed ee xerada qaxootiga Yibna ee bartamaha Rafah. Weerarka Israa'iil ee magaalada Gaza oo galay maalintii 2022 waxaa ku dhintay in ka badan 35,800 qof waxaana ku dhaawacmay ku dhawaad 82,200. Isku horimaadyada u dhexeeya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ayaa ka socda goobo badan oo ka tirsan magaalada Gaza sida xaafadda Jabaliya ee ku taalla waqooyiga iyo Rafah oo ku taalla marinka Gaza. Marka la eego weerarka ciidamada Israa'iil ee daanta galbeed waxaa sidoo kale ku dhintay 7 Oktoobar 2023 ugu yaraan 517 Falastiiniyiin ah ku dhawaad 5,000 oo kalena waa ku dhaawacmeen waxaana la xiray ugu yaraan 8,815 qof sida laga soo xigtay ee la Falastiiniyiin ah. Dibadbaxyada ka socda magaalooyinka Israa'iil ayaa weli sii socda cadaadiska ay ku saarayaan xukuumadda inay iscarsisho ama inay wada hadal la gasho kooxda Hamas oo la isku dhaafsanaya maxaabiista labada dhinac ayaa sii kordhaya. Madaxda Israa'iil ayaa cara ka muujiyay go'aanka maxkamadda adduunka ee lagu amray in Israa'iil ay joojiso duulaanka Rafah sidoo kalena ay ogolaato in guddi xaqiiqo raadin loo diro Gaza si loo baaro wixii dhacay. Raasimaha CIA-da Mareykanka William Barr ayaa la kulmi doona madaxa Mossadka Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha Qatar si ay uga wada hadlaan dib u bilaabidda wada hadallada xabad joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wejigii ugu dambeeyay doorashada baarlamaanka Hindiya ee gobolka Kashmir ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo maanta oo Sabti ah. In ka badan 100 qof ayaa jimcihii ku dhintay dalka Papua New Guinea kadib markii uu dhulka la go'ay. Papua New Guinea ayaa waxa uu yahay jasiirad ay ku nool yihiin ku dhawaad 10 milyan oo qof waxayna ku taallaa koonfurta badweynta Pacific. Wadamada qaaradda Afrika ayaa laga xusayaa maalinta Afrika maanta taasoo ku beegan 61 sano kadib markii dhidibada loo taagay ururka midowga Afrika. Xubiyada siyaasadeed ee koonfur Afrika ayaa bilaabay qaybtii ugu dambeysay ee ololaha doorashada iyadoo la filayo in dhowaan ee dalkaasi ka dhacdo doorasho caalamka indhaha ku hayo.